Zafiirka cusub ee Ethiopia ayuu soo magacowday Somaliland Danjire Siciid Maxamuud Jibriil. Waxa uu ku dhashay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia sanadihii 70-meeyadii. Waxa uu waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sare ku qaatay magaalada Jigjiga, waxana uu waxbarashadiisii jaamacadda ku kala qaatay magaalooyinka Addis Ababa iyo weliba London, isagoo ka kala qaatay shahaadooyinka heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxana uu hadda shahaadada PhD da ka wadaa jaamacadda UMPs ee dalka Costa Rica. Danjire Siciid Maxamuud Jibriil waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo soo qabtay wasiirka dakhliga ee dowladda deegaanka iyo xilal kale oo badan. Danjire Siciid Maxamuud Jibriil waxa uu sanadihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, isagoo ka howlgalaya jaamacadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana jaamacadda magaalada Hargeysa. Danjire Siciid Maxamuud Jibriil intii uu ka howlgalayay jaamacadda Hargeysa waxa uu dhidibba adag oo maamul u taagay jaamacadda Hargeysa, isagoo si weyn uga shaqeeyey xidhiidho ay sameeyeen jaamacadda magaalada Hargeysa iyo jaamacadaha kala duwan ee waddanka Ethiopia. Sidoo kale, intii Danjire Siciid Maxamuud Jibriil uu guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahaa, waxa uu ardayda Soomaaliland uga faa'iideeyey waxbarasho bilaash ah, ardaydaas oo kor u dhaafiyey 200 oo arday. Danjire Siciid, safiirka cusub ee Ethiopia ee Soomaaliland, ayaa laga rajaynayaa inuu kor u qaadi doono xidhiirka labada dowladood ee Ethiopia iyo Soomaaliland. Khalid Mahdaleeli, Sahan TV, Hargeysa.